guud ahaan xeebaha soomaaliya waxaa laga soo werinayaa cabsi xooggan taasi oo ay sababtay inay soo laabatay burcadbadeedii soomaaliyeed kuwaasi oo dhici jiray maraakiibta isticmaalo biyaha caalamiga iyo kuwa soomaaliya waliba xoogaha qaar ay tilmaamayaan inay xuutiyiinta ka dagaalanto waddanka yeban ay ka caawinayaan arrinkan oo ay heshiis hordhaca wada galeen xuutiyiinta ayaa bilowday weeraro baddacas iyo guud ahaan badaha ku xeeran tan iyo bilaabashadii dagaalka marinka gaza ee toddobadii aktoobar burcadbadeeda soomaaliyeed ayaa ka geysatay ilaa ee xilhigan tobaneye afduub maraakiib iyo doomo halka ay iska galaan biyaha soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah walow hadda gacanta ay ku hayaan markab laga leeyahay wadanka bangaladesh kaasi oo lagu magacaabo nvy cabdulaahi wakaaladaha wararkii caalamiga ayaa qoraya cabsida xoogan iyo isku halaynla-aanta kasoo kordhay biyaha soomaaliya taasi oo sababi kara inuu kala xidhmo ganacsiga caalamiga ah weli dowlada soomaaliya kama aysan hadin xaalada cabsida leh ee kasoo kordhay biyaha soomaaliya dhowaan ayay ahayd markiiy milatariga hindiya kasoo badbaadiyeen markab ganacsi oo la gelaya waddankaasi budhcadbadeeda ku sugan gudaha badda soomaaliya xoogaha qaar ayaa tabaaxaya inuu arrinku sababi karo kala go' ganacsi oo caalami ah walow dhowaan xootiyiintu ay carrabaabeen inay beegsan doonaan maraakiibta shixnadaha sida ee mar cirifka koonfureed ee afrika kadib markii ay samaysteen gantaalka dheereeya caalamiga ah ku dooro xirmada billaha anlimitedka adeegga dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba iyo dahab koor nambarka xidig hal ibarhal <gearbox> afargees